بسم الله الرحمن الرحيم halka waxa idin ka muuqda saliid baalka loo yaqaano pineapple oo ah cananiska waxa kale oo idin muuqda borage aan radiyay marka borage ama waa inaad kariso ama waa inaad radiso xalay baan sii radiyay marka subaxa aroortii haddaad doonayso inaad runtii culays dhinto haddaad doonayso caafimaad inaad hesho waa anti inflammation cuntadani bahalkan cananiska la yiraahdaa waa dawo qofkii garanaya waa waxyaabaha inflammationka ka hortaga waxa jirka u keena cilada ka hortaga ka saara qashinka ka mid yahay kow ka yahay linseedkan iyada dawadeeda lamaba afkaba lagama soo koobi karo maasha Allah banaanaha waynu naqaanaa isaga potassium iyo waxa vitamin ku jira hadda intaasan isku daraya insha Allah ما شاء الله هذا بورش كيفان كشوي بورش كواحد شيء إنها كريسو أما رديسو وأيه قاس بيلا هذا عنتظر بحذا ما في عنا يدو قيرنا إن لعنو مركا بنانا هي أبل كيفان كدري فلكسير كيفان كدري ما شاء الله قف كدوني سليتك هدي أنا بنانه هرتو ودن كيني وكف ولا جهلا بورش كنا ولا جهلا باين أبلك ودو عالمي أهون عدي أوجين هدي أنا هاي سنين سكداف laakiin intan kale hadaad isku shiido ama isku tumato ama ilmahaaga yar u tunto oo aad siiso ma sha Allah cudur oo dhan bay difaac ka tahay ma sha Allah wax yar oo biyo ah oo aan sagaaba iska qoyin laakiin in yar oo biyo ah si uu shiid qofkii doonaya biyaha waa ka deysan karaa waayo biyaha wuxuu u baahan yahay sagaaba markiiba isku shiidmaya ma sha Allah ma sha Allah cabitaankeeni way noo soo dhamaaday ka koobnaa pineapple-ka iyo banaanaha flaxseed-ka maasha Allah tuugna ma xado way idinka arkaya quraacdaadii waa dhan tahay dad casho ka dhigato cashadaadii meelkaaga adigu waa dhan yahay pineapple-ku wax la yareysto maaha flaxseed-ku waa saliidkeeni wax la yareysto maaha maasha Allah isu hayaa iskama akrado caafimaad gacantaadu ku jira hadii aad u baahan tahay waxa la waxa inflammation ka saara waxa cudurrada keena saara waa dawo caalami ah banaaniya boorajna dhulkeeni in laga helaan oo jecelahay wabillahi tawfiiq salaamu calaykum ما شاء الله arterieskaaga ama xididadaada jirka mara ee dhiiga qaada ee waaweyn ee large pulmonary-ga iyo ka mid yihiin wadnaha iyo dhiiga u kala qaada jirka inaad furto ma rabtaa taasi waa jinjartii oo gareeyay macagalkeedii isku dar taasi waa orange juice ma sha Allah tuugna ma xado wada arkaysan aroorta hore inta markaad soo toosto taasi waa toon saliga nebiga iyo suuradaha quraanka organic turmeric intaa karso xididada jirka mara ee dhiigaga qaada awdma ee wadna xanuunka keena cudur oo dhan ka dawa cudur oo dhan keena waa furmaya saasuu dhiigu haw haddii kala xaydhaha iyo xashiishka iyo qurunka dhakhtarku kuwa sheegayo karma dhakhtarro badan baan aqoonin waa anigunbaa idin sheegay maasha Allah aniguna meelaha caafimaadka waaweyn iyo weligeedba wax soo jiray Asianka isticmaali jireen wax anigu create gareeyay maaha waa wax weligeed yaa lahayd loo isticmaali jiray aniguna waxaan jiray walaalaha u gudbi dad baa waxay yiraahdaan waa creative-kaygii oo anaa creative gareeyay anu waxba ma creative gareen laakiin waxani waa wixii qarniyo hore la isku daweyn jiray oo aan dhakhtarba jirin oo dunida casriga ah unbaa bedeshay oo kaniinaa loo bedelay farmasiga dhakhtarkuna wada shaqeeyaan dhakhtarka dad u tagto inta kuu sheegi maayo kaniin buu kuu qorayaa waayo warshadu support gareynaya laakiin anigu secret kan yarana kuu sheegaya markuu sidaa u karkaro adduunyada nimcada isku jirta inay xididda furayso ma inay jirkoo dhan muraayad ka dhigayso oo la iska ogyahay ma sha Allah ha ka qadina ha iskana qadinina aqalkiina nimcadu taala meel kale ha ka raadinin inta shaah ka dhigo mar walba iska cab intan ma wada cabi kartaa dad kaliya tahay
saddex koob afar koob way noqonaysaa maalintii 2 goor 3 goor cab haddaad caafimaadkaagu xun yahay ama aad underlying health problem wax la yidhahda haddaad dawada dhiigkarka qaadato tan iska ilaali waayo wixii dhiigga furfuraya xididada furfuraya dawadii dhiigkarkuna xididaday furfuraysaa bal hadda eeg hadhow la ima sheegin iyo ka afeef dhigasho anigu dhakhtar ma ihi adaa isku dhakhtara haddaad wixii haddaad weliba xagga dhiigga karka leedahay laakiin macaan iyo waxaasi waa cunto dee waa cuntadaynu cunno waa liin dhanaan iyo liin macaan iyo waa nimco intani waa laakiin kolley waan ka afeef dhigtaa anigu waayo internet doctor in halkan ka noqdo ma rabo wabilaahi بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد شاه أرورتي ما كرستاي انت ما كدرستها ما شاء الله دايبيتيك حتى قبطو أرورتي هوري قرفلكا iyo haylka iyo dhagayaraha ma sha Allah wax ka wanaagsan ma jiro laakiin amaantiisa aad baan u badinaa kan khayr weeyaan uu badan yahay amaantiisa uu fiican yahay waa kala nasabsan yahay waa kala fiican yahay waa kala aslisan yahay waana kala caafimaad badan yahay iska ilaali midda kale side effect badan buu leeyahay kan marka mar walba marka aad iibsanayso marka aad cunayso amount waxaad ka qaadanaysaa waa inay ku xisaabsanaadaan hays odhan waa la yidhi intaad budadiisa soo iibsata ha iska buuxin liver ku damage gareeya wax badan oo dhibaato u geystaa waayo maadooyin baa ku badan liverka waxyeeli kara soomaalidu had iyo jeer waxay soo gudbiyaan wax aanay information kasta halkan laga soo gudbinayo scientific evidence qof scientist idinma soo gudbiyo horta taa ku biyo cabba kow waa dad maqlay waa dawo waa sax laakiin wax walba waxay leeyihiin dhibaato dhir iyagoo ah dhibaatada haddaad iska badiso markaa ha iska badinina sidaa ugu rid maasha allah kana sidaa ugu rid maasha allah karkari shaah kale uma baahnid nafaqo iyo nolol baa ku jirta laakiin kan aan kuu sheegayo mar walba iska hubi inaanad wax badan ka cunin dee adigu wax yar meelaha laga keeno iska ilaali inaan mid kuwa qalada dhirtu isku wada egtahay lagu keenin wabilaahi tawfiiq salaamu calaykum waraxmatullah faa'iidada ku jirta lagama koobi karo laakiin kan la yidhaahdo qorofalka aad dhibaato badanna wuu geysan karaa jirkeenna hala yaraysto amaan fiican waa in fiican ha laga cuno jaantay rugan aygaga dhigin beriba xabada sooda islaamaha laga soo daldalay oo alsar ku wada dhacday بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد halkaa waxaa idinka muuqda banaane halkaana waxaa idinka muuqda clof banaanaha waynu ognahay batisian baa had iyo jeer lagu sheegaa laakiin wuxuu leeyahay maadooyin kale oo dadka hurdada caawiya oo la yidhaahdo serotonin iyo melatonin labadaa maado ayaa ku jira hurdada aad iyo aad buu dadka uga caawiyaa wuxuu leeyahay magnesium vitamin c vitamin b6 balaadhka cad ee la yidhahdo white balaadhka ayuu hagaajiyaa bararka iyo waxyaabaha la mid ah cagaha bararo wuu ridaa waa antitoxin kansarka wuu ka hortagaa maasha allah dawadiisa iyadoon la koobi karin haddana way hataa qofka doonaya inuu weydka dhimo waxbuu u taraa oo weydkii hoos buu u dhigaa maasha allah kanina waabinu ognahay antifungal antibacteria caafimaadka ku jiro lagama sheekayn karo waa dawo caalami ah oo ilaahay natural ka dhigay maasha allah labadan maanta hurdo la-aan hadday ku hayso halkan hurdo la-aanta kaa kaxaynaysa kusoo dhawow maasha allah saasaad ugu mudmudaysaa maasha allah adiga isku haya intaad doonayso iyaad ku darsanaysaa waa kan banaanihii maasha allah adiga isku haya hadda dabkaan saaraynaa waa kankii oo karkaraya maasha allah markuu inoo karkaro labadaa maada dhakhtarkuuma sheegayo laakiin ilaahay baa aniga i baray hurdada ka hor dawo hurdo iyo dadka qaataa ha iska daayaan laakiin haddaad dhakhtar ku xidhan tahay oo aad macaan leedahay oo aad cholesterol leedahay oo underlying health problem aad leedahay
dhakhtarkaaga la xiriiraysaa mar kasta ood wax qabanayso waayo macaan baa ku jira laakiin jidhka wuu relaagis garaynayaa karambiska waxaa la yidhaahdo oo dhan waa ka dawo abalaha caadadu ku xumaato dadka karambiska le cagaha hadiyo jeer masalku isqabto masalku relaagis gareeya wixii masalka relaagis gareeya waxay ka dawo yihiin xataa antidepressionka iyo dawooyinka dadka qaataa way qaadan karaan waayo wixii masalka relaagis gareeya maskaxdana wuu relaagis gareeya anti stress weeyaan depressionka wax walba waa ka dawo maasha allah shaahi ka koobnaa qorafalka iyo waa kan koobkaagii waa dhan yahay maasha allah shaahi ka koobnaa banaanaha iyo qorafalka oo ka maasha allah